magacayga waa Najaam Maxamed Cali. Waxaan ku jirnaa bandhiga Book International Book Fair-ka. Waxaan soo bandhigaynaa agabka hidaha iyo dhaqankeena. Kan waxa la yiraahdo waa kabad. Guri aqalka halka salaa laga saaraa, waa guriga lagu qurxiyaa. Waa tan. Heesaha loo qaaday waxaa ka mid ah Naagtan kabadelehey kaalin darane Adankaydba sii dhiganey Koron kor culimayno karibah mayne Karur geel malahayayey Barambar shaleyey buushah reera Mamman sambah ku helayey Waa marka waxaa loogu heesaa marka la sameynayaa loogu heesaa kan dadab sala soo galiya guriga lagu soo xeeyaa dadabti waa awsaski wala laba ku ka sameysan yahay waa maad maad baan ka sameeyna waa maad oo taagu qaalisan weeyaan tan waa saddex lihi weeyaan kas kos kos wala laba kan calanka Soomaali ma galna waa afar laba saddex lihi isaguna kanna isku sagna waa isku joogi isaguna marka agabka hidaha dhaqanka baan soo bandhigaynaa agabka inta badan waxa loo isticmaalaa si lagu qurxiyo sameynta guriga si lagu qurxiyo marka Soomaalidu hore isticmaali jirtay ima kan kasto aday imka laga soo guuray oo dadku inta badan ay isticmaalaan day guriga fooqiyo waxa ay dadku ay dhistaan haddana laakiin waa dhaqankeenii waxa fiican inay wada barano dhamaantii.